asalaamuullahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janalkeena shacabka tube xidigaha tiyub qodobada ugu waaweyn ee caawa wararkaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a buuq xooggan oo ka taagan gudaha villas <muchos> soomaaliya mahad salaad oo qarka u saaran in kursigiisa uu waayo yaa macquul ah xilligan inuu beddelo falankayn ayaan ku samayn doonaa wasiir axmed macalin fiqi oo si deg dega uga bixi lahaa magaalada muqdisho hase aatee baajiyey safarkiisa madaxweyne farmaajo warbixin soo baxday maanta waxaa lagu eedeeyey in lacag ka badan boqol milyan oo dolar uu dhacay intii xafiiska uu joogay hase ahaatee maxaa lagu xusuustaa farmaajo intii xafiiska uu joogay iyo sidii uu isaga baryeelay guud ahaanba hantida ummadda xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa wax isbeddal iguma dhicin raashinkiinna waa helaysaan mushaaharaadkiinna waa helaysaan niyaddhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaaliyad waa idin garab taagan yihiin waa idiin heelan yihin diyaar ayy idin yihiin dhiskiina iyo moral dhiskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaaliya waa idi garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaar ayay idin yihiin idinkuse ma difaaci kartaan aruurteena ma diaaci kartaa walaalayaal waa ogahay inad diaaci kartaan anaa idi arkay anaa marhaati ilhaan cumar afka ayay furatay waxaana ay ku dhawaaqday arrin ay damacsan yihiin qaar ka mida siyaasiyiinta maraykanka ee caddaanka ah oday nabadoon ahaa oo beesha abgaal u dhashay oo isaga iyo dad kale oo nabadeen waday lagu laayay qaybo ka mida gobolka shabeellaha dhexe iyo al-shabaab oo lagu jebiyey dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada macwiisleyda muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso chanalkeena nagu soo biir sabskrybe dhe gambaleelka furo lyke shaere iyo qaybta komenti-ga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin horaan haddi ad na la joogtay waad ku maadsan tahay la joogitaankaaga lyke dheh muuqaalka garuubyada whatsappka iyo facebooka inaad ku sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa habeennimo ay sii baxayso talaado arbaca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay laaabaatanka bisha nofembar sanadka labada kun iyo laaabaaan waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarneen mahad maxamed salaad qorshe xilka looga qaadayo ayaa saansaanteeda laga dareemayaa qaybo ka mida villa soomaaliya buuq xooggan iyo guux siyaasadeed ayaa lasoo warinayaa marka la eego sida ay wax isu bedeleen labadii bil ee lasoo dhaafay xilalka la magacaabay iyo kuwa laga qaaday beesha cayr waxay wajahayaan culays gaar ah oo la saaray beeshaasi xubnaha weli ku matelaya villas soomaaliya iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda agaasimaha hay-adda nisa mahad salaad oo beeshiisa ay tahay beesha cayr ayaa hadda wajahaya cabsi ah in <región> xilka <Trail> laga qaado si la mid ah xubnihii beeshiisa ee guud ahaanba xilka xayuubin lagu wada sameeyeyn caliyare cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir xaliimoyare gudoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka banaadir oo dhammaantood beesha ceyr ka soo jeeday ayaa xilka laga wada eryey kaaga darane waxaa xilalkaasi lagu beddelay beesha ay walaalaha yihiin ee saleybaan shakhsiyaad ka soo jeeda oo siyaasiyiin ahaa in badan islamarkaana arrintan waxay guux ka dhex abuurtay beesha dhexdeeda haddaba mahad maxamed salaad ayaa ay u badan tahay sida wararku ay tilmaamayaan in xilkiisa uu weyn karo marka la fiiriyo hannaanka awood qaybsiga ee uu diyaariyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyadoona mahad salaad uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud laguna tilmaamo inay ka mid yihiin milkiilayaasha dowladda uu xilligan hoggaanka u hayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud سفر او قبح لها مقالة ذا مقدشة وزير كارمها قدها فدرال كي سينتا احمد معالي فقي ايا دك دك لو باجي وزير كارمها قدها صومالي احمد معنفقي فقي ايا باجي سفر او كتق أنا كتر كترسن قبل كقدو كتب حيسد كجر تساعده لصودها في قبل كاسي او سيحو <chat> fiqi ayaa la sheegay inuu hogaamin lahaa wafdi ka socday dowladda dhexe oo gado u tegi lahaa sidii gacanta jubbaland loogu soo celin lahaa gobolkaasi balse xiisadda doolow ayaa hakadgelisay wefdiga wasiirka amniga rofsor dowdishe oo beel ahaan ka soo jeeda gobolka gado iyo xildhibaano beesha mareyxaan ah ayaa ka qayb noqon lahaa socdaalkaasi balse fiqi ayaa la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u raaci doono dalka maraykanka oo shirka afrika iyo maraykanka si ka dhacya uu ku wehlin doono xiisadda u dhexaysa gudoomiyaha gobolka gadow axmed buulegareed canjeex iyo taliyaha nisa ee gobolka gadow bakaal kooke iyo axmed madoobe oo arintaasi saameyn ku leh ayaa aad u sii korortay waxaa la isku hayaa canshuurta ka soo xaroota garoomada diyaaradaha gobolka gadow oo bakaal kooke uu gacanta ku hayay muddo sannado ah iyo sida laga yeelayo warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha jubbaland axmed madoobe uu dalab hordhigay rayisul wasaare xamse cabdi barre oo ahayd in gado maamulkeeda lagu soo celiyo gacantiisa islamarkaana uu doonayo inuu sii ahaado meesha looga taliyo gado magaalada kismaayo oo haatan fariisin u ah maamulkiisa lama oga xogta saxda ah iyo sida ay noqon doonto hase haatee waxaa aad iyo aad xiisad ay uga taagan tahay gobolkaasi reer gadow qaar badan oo ka mid a odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa tilmaamaya in aysan marnabahoos tegi doonin maamulka jubbaland ee uu hogaaminayo axmed maxamed islaam axmed medoobe nabadoon caan ahaa oo ka soo jeeday beesha abgaal iyo dad kale oo nabadeen kala shaqaynayay ayaa lagu laayay gobolka shabeellaha dhexe sida ay sheegeen dad lagu kalsoon yahay koox xubaysan ayaa deegaanka cadow uul waxay ku dileen nabadoonkii beesha cabdala caroone ee abgaal marxuum mukhtaar axmed xasan maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi waxaa ka jiray dagaalbeeleed waxaana marxuumka la dilay xili uu ka shaqaynayey in colaadaas la damiyo uuna qayb ka ahaa odayaal dhaqan oo beesha hawiyo ka soo jeeda oo halkaasi ku sugnaa maalmihii aynu ka soo gudubnay xiisad ka dhalatay dilka nabadoonka ayaa laga dareemayaa deegaanka iyadoo beesha uu ka dhashay ay dhaqdhaqaaqyo wadaan xili xaaladda weli ay cakiran tahay dhanka kale guddoomiyaha degmada cadalle korneyl muuse maxamed keli ayaa la sheegay in dhaawac loo geystay inkastoo xaaladiisa ay yara fiican tahay sida ay sheegeen dad goobjoog u ahaa dhacdadaas colaadda deegaanka caddow uul ayaa weli xal rasmi ah aan laga gaarin xili dhawaanahan shirar ay socdeen shirarkaas oo qaarkood la yidhi waa la isku afgartay gebi ahaanba waxyaabihii ee la ysku hayay dhiiggii daatayna waa laga wada hadlay balse lama oga sida xaalka rasmigaa uu yahay warbixin ka soo baxday hantidhowraha guud ee qaranka dowladda federaalka soomaaliya waxa uu ku sheegay sanadkii labada kun iykob iylabaatankii in khasnada dowladda lagala baxay lacago aad u tiro badan sagaashan iyo lix milyan oo meel ah iyo sagaaliy labaatan milyan oo meel ah lacago kale oo safaaradaha soomaaliyeed ee kenya iyo etoobiya ay qabteen ayaa sidoo kale la layahay in badan oo ka mida sida loo isticmaalay isagoo ku daray dowladdii uu hoggaaminayey madaxweynihii <gegen> hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi <medication> farmaajo inay ahayd dowlad musuqmaasuq islamarkaana <Rabbi> hanti badan oo dadku ay lahaayeen lagu takrifalay hase haatee taageerayaashii maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa iyagu ku doodaya in farmaajo uu ahaa madaxweyne ku shaqaynayay itus oo itaabsii waxaana sidoo kale ay ku doodayaan in intii uu joogay farmaajo xafiiska maalinkii uu baxayey io maalinkii uu yimid inta ka dhex leh dadku ay qaadanayeen mushaaraadkooda uusan jirin askari iyo qof kale oo shacab ah oo dowladda u shaqeeya oo mushaar ku lahaa haddaba waa kan xusuustaada haddii aadan dib u celiyo maxamed cabdulaahi farmaajo oo si toosa u ballanqaadaya in qof dowladda u shaqeeya mushaarkiisa aan laga qaadan doonin oo mushaarkiisa xilliga saxda ah uu heli doono ciidanka aan haysanno inuu saxayah ciidanka aan haysano inuu yahay ciidan jirah oo dhab ah haddii dowladdii oo anigu aan madaxweyne uga ahay aan diyaar ula ahay inaan siino xuquuqdooda oo marhaati aad iaga markhaati furteen hal sano iyo toban bilood taxano ah aysan bilna waayin waxba naguma aha laba sanoo dambe inaan diyaarinno xuquuqdooda waxba naguma aha wax isbedel iguma dhicin raashinkiina waa helaysaan mushaaharaadkiina waa helaysaan niyad dhiskiinna iyo moral dhiskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaaliyada waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaar ayay idin yihiin dhiskiinna iyo moral dhiskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaaliyada waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaar ayay idin yihiin idinkuse ma difaaci kartaan caruurteenna ma difaaci kartaan wyafarmaajo eedeynta loo jeediyey wili si rasmi ah marka la fiiriyo looma soo bandhigin lacagaha as iyo farmaajo halka uu geeyey waaba haddii uu qaatay xildhibaanad ilhaan cumar ayaa u jawaabtay hogaamiyaha aqalka laga tirada badan yahay ee maraykanka kevin makret kadib markii uu ku hanjabay in uu ka saari doono guddiga arrimaha dibadda isagoo ku eedeeyay in dhowr jeer ay cambaaraysay israa'el iyo maraykanka xiriirka ka dhexeeya maak oo doonaya in bisha janawari uu noqdo afayeenka aqalka ayaa hanjabaada ku celceliyey dhowr jeer dadaalada makathi ayaa waxay u muuqdaan inuu beegsanayo si xushma darro ah iyo naceeb ah weliba ayna ku jiraan in uu iigu hanjabo in uu iga saarayo guddiga kana turjumaya arrimaha ay la tacaalayaan codbixiyaasheena yidrhi ka waran haddii ay sababta cabsi iyo nacayb ka dhana soomaalida ay tahay tani waa mid aan iska dhicin doono oo aanan ka aamusi doonin ayay tiri ilhaan waxaana ay ugu baaqday qaybaha kala duwan ee soomaalida maraykanka inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan dadka ka soo horjeeda faafaahino ayaa laga helayaa weerar gelinkii dambe ee maanta kooxda al-shabaab ay ku qaaday saldhiga ciidamada dib uxoreynta deegaanka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo eeldheere deegaankan ayaa dhaca halka ay iska galaan gobolka iiraan iyo shabeellaha dhexe halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xooggan oo dadka deegaanka ay sameynayeen si kooxda ay isaga xoreeyaan dagaal culus ayaa galabta ka dhacay deegaankaas kadib markii al-shabaab ay soo weerareen saldhigga ay ceeldheere ku lahaayeen ciidan kadib u xoraynta deegaanka waxaana halkaas khasaare culus la shaaciyey in al-shabaab uu ka soo gaaray dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda lagu jibiyey dagaalkii galabta isla markaana dib ay ugu laabteen deegaanadii ay ka soo duulaan tageen iyagoo meydad badan halkaasii uga tegay saraakiil oo hadlay macaawiisleyda ayaa iyaguna sheegay in al-shabaab cashir lamailaabaanay u dhigeen guud ahaan annaga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka muuqaalkan haddii aad dhamaysatay qodobka ku cajabgeliyey fadlan noogu reeb fikirkaaga qaybta komentiga laygdheh muuqaalka si dad badan oo soomaaliyeed ay u arkaan muuqaalkan fikradahoodana ay uga dhiibtaan sii sheergaray si saaxiibada badan oo adiga kula mid ah halkan ay nagula soo biiraan mahadsanadeen